not read for the likes. Make them know success don't come overnight. Assalamu alaikum, ko lava alif ba ta ABC D 123 wa ani for tone. Maalin usub, aragti usub, kusoo dhawo channel kayga. Hadaad ka heshay videogan a like ii taabo, ra'yi hadaad rabtidna dibatid, comment ku kusoo qor. Aragti saan amal hadaad rabtid, subscribe kale ku sii. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay daalama waxa waaye ila tali hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Cabdi Fataax iyo Fortune Abaayo waan ku salaamay magacayga waa Cabdi Fataax Abaayo waxaan rabaa inaad ila taliso waxaan jeclaaday gabar askariyad ah oo 3 xero ku soo tababaratay gabadhaas wax naxariis ah ma lahan sababtoo ah tababar ayay martay tababarkii ayaa ka dhigay mid aanan jixin laakiin aniga si zaa'id ah ayaan u jeclaaday waayo waxay ahayd gabar qurux badan maalin ayaan u sheegtay jacaylkayga laakiin waxay igu soo eedeysay anshax xumo waana la ixiray waxaana la igu daray jirdil aniga aadaan u carooday waxay ay sameysay gabadhaas waan ka carooday waxaan go'aan ku gaaray inaan ciidanka qaranka ku biiro si aan u tuso gabadhaas kartideyda waxaa hadda laga joogaa sanad iyo bar marka iska soo qoray ciidanka hadda waxaan ahay 2 xidigle maalin dhaweyd ayaa ii timid gabadhii askariyadda ahayd aan aadka u jeclaa waxayna ii soo bandhigatay inay jeceshahay waxaan weydiiyey sababta ay maalinkii aan u soo bandhigay jacaylkayga aan u qabo ay ii inqaabtay waxay igu tiri waxaan arkay inaad tahay cunug baac ah oo dalkiisa iyo dadkiisa waxba ugu fadhin waxaan rabay inaad ciidanka ku soo biirto oo aad noqoto mid naftiisa anfaca dalkiisa wax tara laakiin inta ay hadalka ii waday aad baan u carooday hadalkeedan ka carooday Fortune hadda gabadhaasi jawaab ayay iga sugeysaa Janis waan ku hayaa oo aan uga argoosto inqaabtii ay waagi samaysay aan uga argoosto laakiin waa gabar oo ixtiraan ayay iga mudan tahay mana rabo inaan ku degdego jawaabta ay iga sugeyso mahadsanid ila tali kapi mera dil hai mehe kayalit something anyways kapi kushi kapi kapi jaeel walaalo kacali hadaa kula taliyo xawaay mataqaana kow ciidanka maxaa u gashay ciidanku waxaa u gashay in aa ayada tustid inaa karti leedahay oo nin rag aa tahay oo u qalantid soomaaha maanta wixii waad samaysay sanad ii horedho aa ciidannimo ku jirtay gabartii aad u gashay way ku imaatay waxay ku tiri waa ku jeclahay waa ku rabaa waagiina inqaabta waxaa ku mariyey jeceyl aan kuu qaban daraaddiisa haa la yaabina arin jeceylka ma aaminsani kabikushi kamle ku fiirsadaa marka maasha allah tabaarak allah waad jeceshahay waa ku jeceshahay daraaddeed baad u gashay wixii maanta marka merihii aad ku reysaa way ku imaatay waxay ku tiri waa ku rabaa adaan ku dhiir gelinayay laa waxaa dhihi kartaa hadda inaad tiraadid walaale gacliso kuma rabo ciilkii aan kuu hayay aan iska bixinayo waxaa meeshaan usoo galay inaan ku tuso inaan nin rag ahay waana ku tusay intaasaan kaa rabay aa meesha ooga tagto oo xumaato kale aada tuseen ama sababtii aa u gashaa fulinaysaa oo ahayd in aad tusto inaa u qalantid aad jeceshahay oo askari maanta aad tahay oo 2 xidigle weliba ah marka jecelkaaga aqbal alxamdulilah dee hore u soco labadaasaan leedahay ani waxaan kula talin lahaa ani shaqsiyad ahaan qof wax ma sameyn laheen laakiin qofka haddaa wax u sameeyey aa asaga ku raadinayay markaan helo waa inaan qaataa soo maaha sanadii bar maxaan aniga u dhahayay walaalo gacali ciyaarta masaajidka kadaa naagtaan waa u gashay waa ciil kaamisay ciilkii hadda waa iska bixisay way ku imaatay ayadii naag ahaana ku imaato ku tiri I love you I need you I want you marka alxamdulillah dhe naagta halaalso haddii kaletana waa kugu ciilinayaa oo ciilka uu kaa baxay because sometimes waxaa muugtaa ciil daraaddiisa wax u galaysaa markii aad wixii kasoo baxdo qofkii aad ku tiraahdo yes waan sameeyey feeling dan muu haysid taas haddii jirtana macsalaama ku dhacdoodu xumeeneen ma aqaana talo kale aan ku siiyo fadlan talada hoos ugu soo qoro walaalkaan aa haysiin anigu ujeediin xaaladda meesha iga marayso kabi kushi kabi gam maasha allah wallahi la ilaha illa allah xaal qaado
qofkan kale waxaan u bixineynaa hibo. Hibo waxay tiri assalaamu calaykum my sister, wa calaykum salaam, waxaan ahay naag la qabo, ninkeyga aniga waxaan isqabnaa 2 sano hadda, ninkeyga waan jecelahay, dhibaatada guurkeena ku soo wadaagtay waxay tahay waxaan haysanaa yaanyuur, ninkeyga wuxuu jecel yahay yaanyuurta inuu socod u wado uu u geeyo beerta habeenkii markay tahay, ayaamahan beerta waxaa joogta naag ayadana yaanyuur haysato oo yaanyuurteeda ay keento beerta, yaanyuurteena iyo yaanyuurteeda badanaa way isla ciyaaraan. Aniga marka hadda ninkeyga waan ka shakiyey because si duwan buu u dhaqmaa hadda. Waxaan u malaynayaa naagta yaanyuurta leh inuu xiriir la leeyahay. Hadda markasta wuxuu aadaa beerta, haddaan ku dhaho xataa ha aadin beerta. Dareen weyn baa isoo galay oo ah ninkeyga iyo naagtaas inuu xiriir ka dhexeeyo. Maxaan sameeyaa? Sidee baan uga hortagaa? Aan ku dhahaa waan kaa shikisanahay ninkeyiyo, ama yaanyuurta dhan aan iska bixiyaa oo gurigeyga dhan waa ka bixiyaa suu yaanyuurta ooga dhiganin reason uu ku tago beerta? Fadlan magaceyga qari, ila taline. Walaalay ka caliso yaanyuurta, waxaan arki jiray ilbaaka loo furo ee iska tiraado, waxaad markay gaajootana ayada iska soo raasato, laakiin ma ogeynaay yaanyuur intii lagu xiro in socod la geeyo. 2018 wax kasta waa la arko waana la maqlo, ma fahanti. Aniga talada ugu wanaagsan aan maanta ku sii karo waxay tahay in aa adiga jaakada ka daba xiratid ninkan, aa indhahaaga kusoo aragtid wuxuu ka sameeyo beertaas, ama ninkan daacaday ka taho yaanyuurtiisa inuu wato beerta naagtaas yaanyuurteeda lasoo ciyaarto ee ka tahay, ama xiriiray leeyihiin. Marka adii daba gashid waxaa arki doontaa waxa ay sameeyaan iyo waxay ku dhaqaaqaan. Taas waa talada xun. Talada labaad waxay tahay inaa asagiba weydiisid, aad tiraadid aniga shaqsi ahaan naagtaadaan ahay, shaki baa ay galay, kuma faraxsani, kuma qanacsani inaad beertaas tagtid oo naagtaas aa la soo sheekaysatid oo labadeena yaanyuur ee ciyaaraan? Kuma faraxsani? Aan iswada raacno haddee daacad kaa tahay oo naagta saaxiibtinima caadi aad leedihiin oo yaanyuurtiina bis ay isla ciyaarto? Yaanyuurta waa kula leeyahay walaaloo gacaliya, anayna waqti waa haya, na soo wadi. Adigaa shakigii iska bixi kartid, shakina waxaa iskaga bixi kartaa ama inaad ku dhaqaaqdid oo indhahaaga kusoo raasatid, ama inaad afkaaga ku raasatid. Marka labadaas wax kuu dhexeeyo ma jirto. Yaanyuurtan haddaas dhehisa dhibkee ku keentay ayadaba bixi. Walaalay, markasta haduu rabo inuu jiid garayo oo naag kale kugu korwado, un tomorrow wuxuu kuu keenayaa waxaan wadayaa frog, haramaha laaf soomaali, frogaan keensaday, frogaan aan beerta biyeeda soo siinaya. Qof rabo inuu kugu jiid garayo naag kale kugu wado, marmarsii iyo wuxuu ku jiid garayo ma waynaayo. Marka adiga waxaa waaye inaad ninkaaga la hadashid, hadalaa wax lagu keeni karaa. Hadalkaas markaa la hadashid waa arki kartaa wuxu niyadiisu ku jirto, isuu u dhaqaaqa, isuu u dhaqmaaya, aa ka arki kartaa inuu naag kugu wado iyo in kale, saasaa ku arki kartaa. Ama indhahaaga ku raaso, saa kuu sheega tabada xumeed oo daba raaco indhahaaga ku raadi, ku arag dhaqaaqa iyo waxay sameeyaan, ama weydii afkaaga ku weydii. Because markasta ma marsii wa imaanaysaa yaanyuurta ma bixiya tala fiican maaha, because haddaad bixisid un wax kale u heli karaa uu ku baxo, ma fahantid? Qof weyn waa ma celi kartid. So talada intaas le waaye, waxaa laga yaabaa xataa niyadaada leh inay ku jirto. Marka hadduu nin fiican yahay, uu saman yahay sida bilaadanka caadiga, wuxuu ku dhihi doonaa yaanyuurta baabka u furana ayada soo wareegsiin doonto. Hadduu qof caadi yahay, hadduu isku dhajiyeyna labadiina israaca niyadaada si kugu degto. Walaalayaalo, adinkiina talada haysiin commentka kusoo qora qofka kale. Qofkan kale waxaan u bixineynaa Muniira. Muniira waxay tiri abbaay zaa'id aan kuu jeclahay iyo advice-ka dadka siisid, waxaa taa qof dadka saacideeya. Thank you very much abbaayo. Aniga advice aan kaa rabaa, sanado ka hor aa waxaa lii celiyey dalkayga hooyo, waxaa lii celiyey inaad dhaqankii soo barto. Meeshaasaan joogay, meeshaasaa iskoolka bilaabay, markaas waxaan jiray 17 sano, iskool aan aadi jiray, iskoolkaasaa waxaan ku bartay macalin. Anigi macalinkii zaa'id aa iskugu soo dhawaanay. Da'diisa haddaan isku fiiriyo inaan kuu sheego, wuxuu jiray 35 sano. Asaga reer buu lahaa, laakiin jecel buu igu abuuray. Ninkan baa gabarnimadeeda iga qaaday. Qof kasta gabarnimadiisa maxaa looga qaadaya intaan? Bismillah. Markuu gabarnimadeeda iga qaaday, waxaa laga joogaa sanad camal. Xiriirkeena wuu sii socday, hadda muddo 3 bilood laga joogo, aniga caadada iguma dhicin, maana aqaanin waxaa sameeyo. Asagiyaan u sheegay, asagii wuxuu yiri tan ma dhici karto, ma rabo ciyaal kale, inuu famil ila dhisto ma rabo.
wuxuu yiri waxaan ku moodaa inaad tahay gabar dulleysan sababtoo ah dalkiya lagu soo celiyey ani qalbiga buu iga jabiyey hadda uur baan leeyahay mid ka mid saaxiibahayga baan la hadlay waxay igu tiri iska soo xaaq ani laakiin marabo midda kale waxay tahay waan isku buuqsanahay confused baan ahay waxaan ka imaaday reer adag waalidkayga way adag yihiin uma sheegi karo inaan uur leeyahay abbaaye fadlan isaacidey dadka ku fiirsado ha isaacideeyaan sidee baan waqtigan adag ooga soo baxaa aniga dhan depression baa galay ninkaa nolosheedii buu ku ciyaaray aragtideedii buu ku ciyaaray wuxuu iska dhigaa waxaanoo dhan inaan aniga isku keenay waxaan kaa baryayaa abbaaye inaad isaacideysid balanna kaaga qaadayaa inayna tan been ahayn haddaan ra'yigayga dhiibto waxay tahay mid qaaran horta aniga ma aaminsani in ilmaha layska soo bixiyo ama maaragta waxaas la sameeyo because dembiyaa gashay dembi kale inaad kusii dartid ma rabo waxa keliya maanta kuu furan waxay tahay ani shaqsi ahaan idiyarkan haysta waxay tahay cunugaan calooshaada ku jir keliya maada sameynin ama qalad ku samey ama ninkaa weyn u tag ama maaragtay ha ku diido ama ha ku ogolaado cunug yar baa tahay waxaa tiri 17 aan jiro markii dhaqan celis la ii celiyey sanada isla socoteen soo mar kasta ninkan wuu kaa weyn yahay wuu kaa akhli badan yahay wuu ka isticmaalay af ingiriish waxaa la yidhaahdaa grooming soo ninkan he groomed you wuu ogaa inuu kaa akhli badan yahay waa pervert waa saqachan waa saqirsuujis marka waxaad samaynaysaa un dhibaatadu waa ku jirtaa ha baqin ilaahay bis keliya ka baq waad gashay dembi taas u toobad keen dembi kale ha galin ninkan waa inuu cunugan aabo u noqdaa u sheeg ninkan u tag waxaad tiraahdaa haddaad ka soo bixin jagadii la rabay inaad ka soo baxdid oo aada iguursanin oo cunugan aada xalaaleynin hooyaday aabbeyaan u tagaa waana ku kashifaa ka baqsi asaga laftigiisa maaragta first intaa u tigtid waxaad tiraahdaa wariyaa ani adiga waxaan isla sameynay keligay maana sameynin haddaan saqajaamad ahay oo gabar xun aan ahay adiga taas ha ka welwelin laakiin waxaan adaa ila sameysay waa jagadaada inaad ka soo baxsatid xooga ku saar inuu ku guursado uu kuu ceeb qariyo taas xooga saar hadduu ka soo bixi waayo ugu dhaara waxaad tiraahdaa hooyaday iyo aabbahayga kaama baqaayo hooyaday iyo aabbahay aan u tagayaa aan u sheegayaa ninkan wuxuu kuu dhahay marab inaad ku guursado ciyaal marabada wuxuu og yahay maaragtay inaad cabsanaysid aa yar tahay aad ku carareysid inaad maanta cunug iska soo xaaqdid jamastan soo yuu kaa aqli badan yuu kuu xoog sheeganin u sheeg inay dadkaa dambeeyaan adooda cabsoonin oo biriqsanin indhahaaga ninkan waxaa ku tiraahdaa waryaha ee astur adaa ii keenta ceebtan waxaa waaye inaad asturtid option kale ma lihid asaa baqi doono ku asturi doono hadduu ku asturi waayena waa taan kuu sheegay hooyadaa aabbaha qof maanta kaaga dhow ma laha hooyadaa aabbaha u sheeganaysaa xoog iyo qasab xooggii qasab iyo muruq maaragtay uu aabbe cunugaas ugu noqonaya adigana waa lagu ceeb qarinaya siday ahaataba hooyada aabbaha option keeni doono marka ha ka baqin maanta dembi kale ha isku galin uu kaa akhri badiyey laakiin kaama xoog badno familaa leedahay reeraa leedahay walaalaha kula dhashteen kuma xoog sheegi karo tolaa leedahay dad baa ka dhalatay magacaa leedahay waa u sheegaysaa i xalaalso option kale melihid odayaan kuleh option kale melihid ku dheh kalama jeclaadaa xaas leedahay caruur kale leedahay maanta adiga responsibility aan caloosh ku jiro adaa leh waa islabada leenahanay ee xalaalso waa kugu soo celinaa taas xooga saar inaad ka baqsiisida odagaan najiskan maaragtay ilmo kaleeta saas u qoor suujinin because maanta adiga haddaad tigtid oo soo maaragtay nadiifisid oo dembi kale gashid mid kale oo haddana saas camal oo akhli laheyn oo maskiinad ah oo maaragtay intuu jecel ku abuuro haddana saas sameynayo ma joogsanayo marka in la joojiyo waayo nuucaan camal aniga waxaa aaminsanahay in ciqaabtooda dunidaana lagu marsiiyo haddayna ilaahay u noqonin cadaabta ay sugto ma fahantay marka adi ilaahay u noqo dembi dhaaf weydiiso ninkan odaygaa xunkaane culeyska saar inuu ku xalaalsado uu kuu ceeb qariyo maantay waalidaan iga dambeeya dheh adinkiinana please advice kale haddaa haysiin hoos ku soo qor waa kugu soo celinaa reeraa kaa dambeeyo ninkan yuun kuu xoog sheeganin talaa leedahay wax kale advice kale ma hayo qaraabada halagu salaamo adios